ku soo dhawaada daawadayaal, mar kale iyo warbixinada la xiriira cudurka coronaviruska iyo maanta warbixinadii ugu dambeeyey ee warbaahinta caalamku ay ka soo gudbiyeen cudurka coronaviruska, dadkii u dhintay, kuwa uu ku dhacay, iyo weliba ilaa iyo hadda halka uu maraya xaalka. Waddanka Talyaaniga ayaa waxa uu yahay waddanka dadka ugu badan ay maanta ugu geeriyoodeen cudurka coronaviruska, waxaana waddankaasi u geeriyooday dad kor u dhaafaya 919 qof, waana tirada ugu badneed ee inta la diiwaan geliyey hal maalin u geeriyoota cudurka coronaviruska guud ahaan caalamka. Waddanka Spain ayaa maanta sidoo kale waxa u geeriyootay cudurka coronaviruska 569 qof, halka waddanka UK oo ahaa maanta maalintii ugu xumeed ee dhimashadu ay ugu badneed taariikhda waddankan UK ee cudurka coronaviruska, waxaana maanta u geeriyootay 181 qof inta la xaqiijiyey. Waxaana maanta dadka laga helay cudurka coronaviruska ka mid a ra-iisul wasaaraha waddanka Britain Boris Johnson, wasiirka caafimaadka, iyo xubno kale oo ka tirsan mas-uuliyiinta sarsare ee xukuumadda waddankan Britain. Waddanka Iiraan ayaa waxaa lagu soo warramayaa in 144 qof ay u geeriyoodeen cudurkani maanta oo keli ah. Waddanka Maraykanka 135 qof ayaa cudurka coronaviruska maanta ugu geeriyootay. Waddanka Netherland ayaa lagu soo ama Holland dadka sida u yaqaanaan ayaa lagu soo warramayaa in cudurka coronaviruska maanta ay ugu geeriyoodeen 112 qof. Waddanka Belgiumka ayaa 69 qof ugu geeriyootay cudurkani. Waddanka Switzerlandna waxaa u geeriyootay 39 qof. Waddanka Jarmalka ayaa lagu soo warramayaa in cudurkani ay ugu geeriyoodeen 37 qof. Wararka ayaa waxa ay sheegayaan in cudurka coronaviruska marba mar ka dambaysa waddamada Talyaaniga iyo Spain dhimashadu ay sii siyaadayso, laakiin waddanka Maraykanka ayaa waxa uu noqday waddanka dadka ugu badan cudurkani ay ku dhacay, isla markaana waxa hadda uu yahay waddanka hogaaminaya guud ahaan waddamada caalamka inta uu ku dhacay cudurka coronaviruska. Wararka waxa ay sheegayaan in 94,461 qof ilaa iyo hadda waddanka Maraykanka uu ku dhacay cudurka coronaviruska, halka waddanka Talyaaniga ayaa noqonaya waddanka labaad ee laga diiwaan geliyey dadka ugu badan ee cudurka coronaviruska uu ku dhacay kadib Maraykanka. Waxaana Talyaaniga ilaa iyo hadda ay diiwaan geliyeen in 86,498 qof ilaa iyo hadda loo diiwaan geliyey inta uu ku dhacay. Waxaana taasi ay muujinaysaa in waddanka China oo cudurkani uu ka soo bilowday hadda ay ka sara mareen waddamada Maraykanka iyo Talyaaniga, oo waddanka China guud ahaan dadka loo diiwaan geliyey in cudurka coronaviruska uu ku dhacay ay tiradoodu gaarayso 81,340 qof. Arintan ayaa waxa ay ka dhigan tahay in waddamo badan hadda uu sii siyaadayo cudurka coronaviruska, waxaana tirada ugu badan ee dhimashada hadda loo diiwaan geliyey in waddanka Talyaaniga uu yahay waddanka dadka ugu badan ay ku dhinteen guud ahaan.